السلام عليكم داوديال ملك ستار شوكتان ومقال كي بدي كسو غاريو وعد كسو دواتان وركي تلفزيون كي ستار ويدين كي مانيا حرونتا تي في كولي هي هي مقالة هرجيسة وحنيد ورا ميدونتا هدي ربي رالي كنغضو اني قول نشاط بحان عليا قضا بدا وركا عالم كداوديال ندين هينو وحاك كاميدا madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa fariin u diray laba beelood oo walaal ah oo markii la dagaal ku dhixmaray deegaanka ka tirsan degmada Cilafweyn ee gobolka Sanaag. Iskuulku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa ardayda lagu baraa cilmiga hoggaaminta. Daawadayaal warbixin ayaan idin kaga diyaarinay. Shirkadda daabacaadda ee Sagaljad ayaa waxay soo bandhigtay agabka ay kaga qayb qaadanayso xuska maalinta 18 May. gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland iyo golaha deegaanka ee magaalada Burco. gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa dhagax dhigay xarun dabdamis oo ay yeelan doonto degmada Hodan ee caasimadda Muqdisho. cudurka Ebola oo mar kale ka dilaacay dalka Congo. waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon ee aan idin hayno. qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayga fiidnimo, balse inta ka horreysa qadar haysiisa.